حد waxaa lagu jiraa xilliga bandowga ee Muqdisho balse dad badan ayaa u arka Janis xirnaashaha wadooyinkaasi waa dadka Muqdisho oo afur kadib orod ku sameynaya wadooyinka caasimada taasi oo ay u arkaan mid kaliya oo ay ku heli karaan fifircooni afur kuna ay isaga saari karaan maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dadkuna inta badan maalintii guriyaha ay ku jiraan ujeedada calaamitadan ama socodkan ama jimicsigan wuxuu yahay in maadaama guriyaha la iskaga jiro maalintii oo dhan in ugu yaraan bal habeenkii marka la afuro cunada la iska saaro oo aanay hadhow maaragtay dhibaato oo naaxitaan iyo waxyaabo noocaas aanay kugu noqon marka ujeedkaas baan u calaamitay in qofku uu sameeyo calaamito ama orod badan waa wax u wanaagsan caafimaadka sida ay sheegaan dhaqaatiirta caafimaadka haddana yoolka ama hadafka ay leeyihiin dadkan ayaa ah in miisaankoodu uusan kordhin cunadii iyo biyihii ay soo cabeenna ay iska soo saaraan muhiimadda waa calaamiteenno in miisaanka la dhimo waaye oo aan miisaankaygu intii hore ka weynaan waxyaabo badanaana ku jira oo caafimaadku ay kow ka tahay in miisaanka la dhimo oo qofka caafimaadkiisa oo sidii hore ka wanaagsanaanaya fudfudayd badan iyo xataa wadna xanuunka oo dawo u yahay jimicsiga ama calaamitadu orodkan waa ku dhawaad bisha ramadaanba waa wadaa sida lockdownka loo galayba waxaan kasoo bilaabaa xaafadeedan wadaagta waxaana ku tagaa madaxtooyada wallaahi hadda hadafka ugu weyn dadku u ordayaan waxay tahay in maadaama lockdown lagu jiro oo dadka aysan samayn karin meelo fog aadaan ama ay xiran yihiin goobihii lagu calaamadeyn jiray sida garoomada iyo jimki oo kale in aan kaga faa'iidaysano inkastoo bandiga Muqdisho uu yahay hadda mid ka bilowda 8 habeenimo islamarkaana ku burburo 10 habeenimo haddana tani waa fursad ay heleen dad badan oo ka faa'iidaystay kuwaasoo bandowgiiba ka helay Janis ay ku sameeyaan jirdhis taasna waxa ugu dhali waxaan ka helayaa calaamito iyo jirdhis sidaas awadeed 4 habeen hadda wadaa inaan si wadaa jeclaan insha Allah shacabka reer Muqdisho ayaa markii ay soo afuraan waxa ay dadaal dheer u soo galaan sidii ay isaga saari lahaayeen afurka iyagoo ku caalamiteeyay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuwaas oo ujeedkoodu yahay inay miisaankooda iska dhimaan ama ay kordhiyaan Safiir Ismaan Cabdulla Shabeelle TV